gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey oo maanta la hadlay Star TV ayaa kaga hadlay xaaladaha amni, waxbarasho iyo guud ahaan adeegyada bulshada ee magaalada Jowhar caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale gudoomiye Baarey ayaa kaga hadlay webiga Shabeelle oo mar kale qalal isla markaana beeraleyda oo saameyn ku yeeshay. Waqtigii dowladdii dhexe wixii ka dambeeyey waxaa ziyaad noqday oo dhibaato badan ku soo korodhay deegaanada beeraleyda gaar ahaan. Dhibaatooyinkaas weligeed haddana la arki jirin. Webiga oo eber noqdo ani waxay ugu dambeysay hal mar oo 97 aan dhehe ayaa igu dambeysay. Anigii 79-kii ayaa shaqo aan bilaabay oo dowlad aan u bilaabay. Ilaa waqti xaadir waa shaqaynayaa. Ma arkin in webiga eber noqdo. Hadda wax waliba iimaanka oo Ilaahay ka qaaday dadkii ayaa lagu camal tusaa. Waxaad dareemaysaa in hal jibaal wuxuu dhali jiray in hadda hal ektar ma dhalo. Sidaasna waxaa keenayo iimaanka baxida ummadda ku dhacday iimaanka Ilaahay usoo celiyo. Maxaa la dhihi jiray in webiga Shabeelle sida aad ka dareemaysiin waqti kasto hadda wuxuu noqday eber zero noqday. Zeroaasna waxaan leenahay Ilaahay uu naga qabo. Waxaa batay biyaxireenadii wadamada kale ay samaysanayeen. Anaguna biyaxireeno la'aanaan nahay. Waxaa mar kastaba dhibaatooyin aan dhexda aan kula jirnaa labo waqtiba, marna biyo la'aan marna biyaan hala keeyo. Intaasna waxaa sabab u ah dowladdii dhexe oo meesha ka baxday, dadkii oo wadaninimada ka tagtay. Dhanka kale, gudoomiye Baarey ayaa ka hadlay amniga degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha dhexe. Wallaahi waxaad ogtihiin magaalada Jowhar ama degmada Jowhar in wax oo nabadgeli la'aan ah ay ka dhicin. Waxaa magaciisii ku dhex nool xildhibaano, wasiiro, shaqsiyaad badan waxtar u leh magaalada Jowhar. Haddana wax dhibaato oo ka muuqdo ka dhaca ma laha. Wadada aad sheegay sidoo kalena ma aha inay gobolkan ay u gaar tahay. Meel kasta oo adduunyada ka mid ama magaciisii dunida dacaladeeda ayay ka jirtay waxyaabahaas dhacdooyinkaas oo kale. Mana dhihi karo aniga degmadayga dhib ka jira. Waa jirtaa dhaawacyo hataa ma aheen, daday iska dileen, hal iyo halay iska dileen. Haddana waa ku baxnay, waana joojinay dagaaladii iyo xiisadii ka jiray. Saacadaas aan kula hadlayo wax dhibaato oo ka taagan ma laha. Waxay isku dagaaleen waa dhul beereed, dhul beereedna waa la isku dagaalay. Too hadda aan bilaabayno ma aha ama meesha ka bilaabanaysa ma aha. Beerley iyo xoolaley, beerley gudaha.